iyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ay ka codsatay in ay garab istaagaan waxana ay la dhibtoonaysaa xanuun in muddo ahaayay. Warbixinta warkaana waxay noo faahfaahinaya wariyaheena Jibriil Saciid Saalixi. Shukri Xasan Warsame waa hooyo Soomaaliyeed oo danyara taasi oo la xanuunsanayso xanuun ka haleelay dhunta, kaasi oo ay muddo 3 bilood ah la jiiftay xeryaha qaxootiga Dadaab iyadoo isla mar ahaantaa loo soo gudbiyey magaalada Garissa. Kadib markii ay la jiiftay muddo bil ah, ayaa dhaqaatiirta isbitaalka waxay ku wargeliyeen ehelkii waday in xanuunka hayaa uu yahay kansarka dhunta, isla markaana wax aan looga qaban karin ayna u baahan tahay in la geeyo magaalada Nairobi. Magacayga waxa la dhahaa Anab Muuse Cali. Gabadhaan waa walaashay waxa la dhahaa Shukri Xasan Warsame. Waxaan degannahay qaxootiga Xagar Dheer, khaas ahaan xaafadda Siwan. Maamadan waxay hadda dhulyaal tahay oo jiftaa muddo 3 bilood ah. 3 bilood wixii aanu la daalaa dhacaynaynay oon la soo daalaa dhacnaba waxaan keenay Garis. Baan keenay Garis, markaan keenay waxaan ku hayay midda 1 bil ah. Waxaa laga dulooliyay halkaa hadda aad aragtaan ee ay ka dhalosho oo dhuunta ah, meeshaas ayaa laga dalooliyey. Markii hore may neefsanayno naqaska ku dhiganaa, naqaskii hadda halkaasuu ka baxayaa aad aragtaan ee duleesha ee uu ku xidhan tahay ay ku jirto tuubadu. Marka annagu hadda wax tabar ah iyo wax awoodi way naga dhammaatay. Dhakhtar baanu hadda halkan haddana u keenay, xagga markayna yaheen waxba kama qaban karno. Xanuunkeeduna waa kansar, waa kansarka dhuunta. Hase yeeshee waa hadda waa horleeyaho, waa bilow, waa cusub yahay. Haddii aad wax ka qabsan kartaan waxna ka qabsada, qaata oo Nairobi la aaday nagu dhaheen markaas Garis. Sidaasaan hadda u soo aadnay Nairobi. Waxaanu iska bixin weynay sariirtii dhakhtarka, waanu awoodi weynay inaanu gabadhii dhakhtarkii aan ku hayno oo ay noo sii jiifto. Marka hadda waxaanu keenay xaafad dad qaraabo ah oo ehel ah. Xaafaddaasan hadda ku hayaa, wax ay haysataana ma jirto. Markii horena suuqay waxay ku wareejin jirtay Xagar Dheer shaah. Shaahba intay bannaanka ku karsato dadka bannaanka ugu geegeyn jirtay dadka meheradaha haysta. Shaahaasay ku noolaayeen oo maxay ahaytay ay ilmiheeda iyo nafsadeeda nolosheeda ku dabiran jirtay. Tiina hadda way uga dhammaatay. Muddo 3 bilood ay hadda dhulka taalaa. Maxay ahaytay, waana awood weynay hadda dhakhtarkii inaanu ku hayno oo sariirtii baanu iska bixin weynay. Oo maxay ahaytay, sidaasaan xaafadan isdiris oo maxay ahaytay aanu qaraabada aanu u nimi. Xanuunkeeduna waxa la yidhi haddii waa in si dhaqso ah oo degdeg ah wax looga qabto. Haddaan si wa degdeg ah wax looga qabin, waxaa xidhmanaya beebka ay wax ka laqayso oo laqdinta. Hadda kan waxa daloola neefta, waxaa xidhmi doona haddana sida ugu dhaqsaha badan haddaydu wax uga qaban kan oo cuntada oo liqitaanka oo cuntada ka liqayso. Marka xaaladeedu waa sidaa. Waxay u awoodi waayeen lacagta lagu sheegtay in lagu daweynayo iminkana ay taalo xaafad qaraabada ahi. Ugu dambeyntii ayaa waxa ay muxsiniinta Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta ka codsadeen in laga kaabo lacagta ayna awoodin ee ku baxayso hooyo Shukri. Waxaanu caalamka muslimka, dadka islaamka ah ee Soomaalida ah ama muslimba ah, waxaan ku codsanaynaa qofkaas waad aragtaan xaaladeeda waa u jeedaan. Waxa weeye anaguna awoodeenni intaasay ku ekaatay. Waxaan jecel lahay oo aanu ka codsanaynaa muslimiinta inayna caawiyaan oo na saacideeyaan oo qalbi naxariis leh iyo indha naxariis leh ay nagu fiiriyaan. Waxaa la yidhaahdaa Shukri Xasan Warsame. Waan jiraanahay, jiradayduna waa kansar, mana hadli karo hadalkay nibaya. Walaalahayga Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel kasta oo ay joogto waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan